iyadoo lagu guda jiro bisha Ramadaan. Ayaa taliska ciidanka nabadsugidda magaalada Duuse Mareeba waxay deeq raashin ah gaarsiiyeen qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku nool xaafadaha magaalada Duuse Mareeba si ay fur uga dhigtaan bisha Ramadaan. Taliyaha ciidanka nabadsugidda Duuse Mareeba Najiib Xirsi Dhoore oo la socdaan saraakiil uu ka mid yahay taliye ku xigeenka Cabdisalaan Ciise ayaa deeq raashin ah ku guddoonsiiyey goob la isugu keenay 10 qoys oo isugu jira naafo, agoon iyo qoysas danyar ah. Deeqda ciidanka nabadsugidda ayaa waxay ka koobneyd bur, bariis, sokor iyo saliid iyo timir, iyadoona qayb ka ah hawsha ballaaran ee ciidamada qaranku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee gacanna amniga ku sugayaan, gacanna ay ku gudanayaan kaalmeynta kuwa liita ee tabarta yar. Afhayeenka maamulka Duuse Mareeba Bashiir Maxamed Salaad Sanka ayaa u mahadceliyey taliska ciidanka nabadsugidda, kaalmadana uu sheegay inay tahay wanaagga looga bartay ciidanka qaranka. Jiib iyo saraakiisha kale ee hay-adda nabadsugidda ee Duuse Mareeba iyo guud ahaan galmada waxaan uga mahadcelinaynaa deeqdan raashinka ah ee sadaqada ah ee ay maanta ku afurinayaan runtii qoysas danyar ah oo ku nool xaafadaha kala gedisan ee Duuse Mareeba. Waxaan leenahay deeqda aad maaragtay jeebkiina ka soo bixiseen ee aad ka keenteen jeebabkiina aad ka soo bixiseen adinkoo runtii u baahan ee aad maaragtay dadkan maanta ku afurinaysaan, waxaan idin leenahay Ilaahay bedel khayr qabaa, ha idinkugu bedelo. Guud ahaan ciidanka amniga ee deegaanka jooga, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabadsugiddana, Ilaahay ha ku xifdiyo howlgallada amniga lagu sugayo ee ay ku jiraan, maaragtay Ilaahay ha ku guuleeyo cadowgana kuwii kaga adkaada sadaqadan maanta ay la baxeen iyo tii ay horay ula bixi jireenba. Maaragtay Allah ka yeelo reer Duuse Mareeba, anigu afkooda ku hadlaya waxaan idin leeyahay guuleysta xilli walbaahi garabkiina ayaan taagannahay. Sadaqada mar walbaahi in lala baxo waa runtii waa wax fiican, waa wax khayr badan laga helo. Waxaana rajaynayaa sadaqadan aad maanta bixiseen in Ilaahay idinku xifdiyo si gaar ah taliye Najiib iyo saraakiisha kale ee garabkiina. Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii deeqdan afurinta hela ayaa ka mahadceliyey qaatay raashin magaalada Duuse Mareeba oo uu bixiyay 4 taliyaha nabadsugidda. Waan uga mahadcelinayaa Ilaahay khayr ha siiyo, wanaag badan Allah ha siiyo, sida uu noo afuriyey ama raashinka ii siiyey Najiib Xirsi Dhoore. Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay, colkii cadowgana ha ka qabto. Jasaaka Allah khayr khayran jasaa. Waa maalin khayraysan oo bil soon dhe. Ninkiina sii waxaan ugu duceynaynaa khayr ka badan inaa Ilaahay siiyo oo wax ka badan Ilaahay siiyo, cadowgana Ilaahay aa ka qabto oo sidii niyadiis jeceshahayna Ilaahay as u yeela. Sadaqatan jaariya aw cilmin yuntafacu, meeshii laga yiri weye Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yiri weye. Marka waxa waaye dadkii muslimiinta ahay ee sadaqadan maaragtay isku kaana keenay, deeqdan sadaqada isugu kaana keenay. Waa u mahadcelinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay meeshii ay ka soo qaadeen bedelka khayr badan Allah siiyo, bedelka khayr badan Allah ogoliyaan leenahay. Wax alla wixii Ilaahay agtiisa ay ka doonayaan oo khayra oo hanuun iyo hidaayo u weyna Allah siiyo. Sidaas ayaan. Ruun Maxamed Cismaan, Raadiyo ITV-ga Shabeelle. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.